mudan guddoomiye ku soo dhowow dugsigii hoose dhexe ee gaboobe ee degaxa dhigaysa ku soo dhowow degmadii daarusalaam ku soo dhowow aada iyo aada ayaan ugu mahadnaqay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasaaraddaba aada baan ugu mahadnaqaynaa deeqda ay noogu deeqeen halkan noogu deeqeen maxay iskuulkan gaboobe ay noogu soo deeqeen aada iyo aada baan ugu mahadnaqaynaa kuwo badan oo kalena insha allahu tacaala wasiirka waan ka sugaynaa waxaan kaloon ka sugaynaa mushkiladaha noogu ballaaran ee imika ha oona xabada ka sheegayo waxa weeyaan gunnada macalimiinta dugsiyada dhowr iyo lixdan macalimiin ayaa naga bilaa gunnaa waxa aan guddoomiye kuleeyahay halka noogu halbowlaha maanta noogu baahan eenu ku farayna ed wasiirkan ay gaarsiinaysa waxa weeyaan gunnada macalimiinta weeyaan dugsi aan macalimiintu ka bilaa gunnahayn ma jiro aada iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa halkan ardayla-aanina ma joogto sidaa laguu sheegay 180 arday ayaanu ka tirinay oo iminka hortaa markaad naga raagteen halkan ka dareeray goob kasta iyo meel kasta iyo tuulo kasta oo dugsi u baahana ardayda saasay u joogaan aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa wasiirka si gaaran ugu mahadnaqay intaa uu meesha yimiday degmada daarusalaam wax weyn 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 buu nala qabtay hadday gunno tahay hadday tahay dugsi dhisida ay tahay aada buu nala qabtay si gaaran aada iyo aada una wasiiradii kale ugu mahadnaqayn iyoon ugu mahadnaqayn wasalaamu calaykum waraxmatullahi anigoo ku hadlaya magacii cuqaasha gobolkan degmadan waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada ee maanta halkaasi aanu dhagax dhigaysa gaboobe inay maanta iskool hoose dhexe laga dhiso aada iyo aada baan ugu mahadnaqaynaa waanaanu ka rajaynaynaa inay intaa iyo kasii kororsanba deegaanka u qabtaan waayo deegaanku aada buu ugu baahan yay waxbarashada xoog buu ugu baahan yahay meelo badan baa dayacan intii iminka wasiirkan cusub yimi iyo wasaaraddanina aada bay wax uga qabteen sidii iminka kormeeruba sheegayey aadna waxaanu insha allah bidmillahi rashiin bidmillahi kariim uga rajaynaynaa inay aada halkaasi uga sii korto oo aada inta halayna ay wasaaraddu ay insha allah bidmillahi kariim wax ka qabato aada iyo aad waan idinku mahadnaqaynaa aada iyo aada iyo aad baa u salaamantihiin bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin ilaahay ayaa mahadiska leh horta marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada oo si aada u wanaagsan noo gacan qabatay marka xiga waxaan salaamayaa halkan dhammaan inta joogta oo wada salaamaya salaanta islaamaan ku salaamaya waaye marka koowaad waxaan la hadlayaa qolada deegaanka ah ma maqli jirteen reerku markuu guuro saddex shay baanu ka maarmin saddex shay ayuu soo diyaarsadaa ninku saddexdaa shay hadday ka maqan yihiin reerkiisaasi waxba kama jiraan waa marka reerku guuro gudinta hangoorka garabqaadka saddexdaa haddaanu sidan wax u shaqaynaya ma jiraan waxbarashadu haddaba waa hangoolkii iyo gudintii haddaanad hangool iyo gudin sidan geedna ma qaban kartid oodna ma soo dhigi kartid adoo faraa ku murxeen baad kala soo bixi haddaanad haddaba waxba baran dowladna waxba kama qaybgeli kartid waxba lama qaybsan kartid noloshaaduna nolol hoosun bay ahaanaysa waar maanta waa maalintii koowaad ee tuulada gaboobe uu ise soo taago nin madaxi soo istaago yuumkaa maanta ka hor askari mooyaane miyaa aragta nin madaxoodii la taagan askarunbaa imanayay horta maanta ilaahay baa mahaddaas ka leh wasiirkana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayna iyo guddoomiyaha waa guddoomiyii koowaad ee intuu gacantiisa isku soo taago halkaa ka khudbadaya maanta nin baa beri waxaa yidhi wiin dhalaayo wuxuu odhan jiray markuu dhabeela la yidhi wixii ugu dabaarig dambeeyay bakaylo ahaa waar bakaylo ma leegii iminka maanta su-aasheedu waxay tahay guddoomiyii ma yahay unbay noqonaysaa su-aasheenu maanta tala soo qaadaba dhammaantii wada salaamaya bismillahi raxmaan raxiim alxamdu lilahi rabbil caalamiin wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin awal waxaan u mahadnaqaynaa ilaah subxaanah watacaala goobtan qiimaha alle isugu keenkeenay mar labada waxaan u mahadnaqaynaa muxuu ahaa wasaaradda waxbarashada oo runtii dadaal aada ugu jirta sidii ay muxuu ahaa iskuullada iyo waxbarashada iyo heer jaamacadba dadka u gaarsiin lahayd goobtan aynu joogno aa gaboobe waxaan muxuu ahaa maanta dhagax dhigaynaa dugsigii hoose dhexe oo halkaa uu deeqay muxuu ahaa maxamuud jasaakallah kheyr baanu leenahay maxamuudna ilaah ka abaalmariyo waxaanu leenahay muxuu ahaa meel wakasta oo waxbarasho u baahan inaynu gaarsiino aada iyo aada baan maxamuud iyo gudda deegaanka iyo cuqaashaba uga mahadnaqana sida qiimaha iyo qaayaha leh muxuu ahaa uga qayb qaadanayaan inaynu dhaliinteena waxbarno maaha inaynu mar walba caruurteenna ama aynu cariga u dirno ama xoolaha unu dirno laakiin waa inay waxbartaan marka waxaan leeyahay aada iyo aad buu maxamuud noo mahadsan yahay deegaankana waxaan leeyahay ku foojignaada ardaydana ha la wada keeno ha laga faa'iideeyo waxbarashada bismi illaahi raxmaani raxiim allahuma salli calaa sayidina maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam
هكذا نشوفنا وجبوبه وقت سنت جمد الدار السلام قبل كم رود شح نكنا نجرب شو جا والله يلاهظه محمود سلام آذن عيال لكم كنت يقي أنا وراح طالب من هاي وسارجح برشته وأنا كوجدوني بلان تروح واحد هاي دي لها ود اللي كده جو إن ماشان لقى دي جو دوكسي هو صدحه والله يلاهظه ما قيسه دوكسي هو صدحه جبوبه شكون كان هذا اللي كده جو ما أنت أو أي تاريخ تاي صدحه طبعا كي بشي كبير تمنات ومالين صبت يا أيه نودا حد جاينا قرشة أيه قلنا وحوي يا سيدا وقول دخس بدن إله أود اللي هادو كده جو إن أنا نودا ما يسترنه مركا وين كان جدوني محمود أدي أدبان ما صنت هاي خير الله كسيه تجمع دينه وشجع نكلا له هذا محاكم هذا يا أحمد مركا وحد لنا هيدا هنيا الله ينبرك هاي إذا كان أول حال ذكرها عروتي يو ده كي وحكم برهن يجي هل كائنات كائنتان السفر كان مكان دكوني ده أنا أمر بانو كوني مي شو قتان كان مكان دلش شو لنا بحنا وكيل كنا هاي وسير كي وحبر شر مركا كل كورن يسقى يدين أستيجي oo yiri waan gaboobay laga dhisaa marka wax weeyaan halka waxaan ku nimid amar wasiirkuna soo faray oo gaboobay inaan nimaadno oo halka laga dhiso dhismahaasi markii uu soo bixuu la helayna wasiirka soo jeediyay fikradda oo lahaa maxaan ku dhahdaa in gaboobay loo asteeyo marka amarkiisaas aanu ku fulinay ilaahay inkiina hawshaas way ino fulaysa marka wax weeyaan diyaar baan u nahay macallimiinti agabki waxbarashada dhismihi inta baan suraacayna dal ka dhaw aad iyo aad baad mahadsantihiin dadweynaha badan ee meesha isku yimid degmada Luqaasha odayaasha aad baad mahadsantihiin saas ay noo balna